guddiga beesha degta deegaanada gobolka Hawd oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Harwanaag ee magaalada Hargeysa waxay si weyn uga digeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay sanaadiiqda gobolkaasi ka soo qaadaan maadaama ku dideen sheegtay inay dad badan oo abaaruhu deegaanadaasi ku heleen hadda magaalooyinka ay soo galeen gobolkaasi waxaana xukuumadda Soomaaliland iyo guddiga doorashooyinka uga digeen haddii ay dhagaha ka furaystaan hadalkoogaasi waxaa loogu talagalay diiwaangelintu inay socoto 28 cisho 47 cisho hore inay ahaato intensive isdaba joog oo 30 goobodba ay furan yihiin ay service ku yaalaan arrimo technical awgeed 7 cisho hore 4 maalmood goobahaas way xidnaayeen waa lanaga wadaadacsan yahay goobahaas sababtii ay u xidnaayeen 3 xisbi qaran dowladda iyo commission-kuba way ogyihiin waana ka garaabeen dhibaatada ka taagan gobolka Hawd abaaraha jira waa la wada qabnaa bari iyo galbeed waa la qabnaa dadweynihii loo gudbiyey la yidhi soo isdiiwaan geliya waqtiga adag waa diyaar waana u diyaar inay isdiiwaan geliyaan 4 cisho waxay uga dhici weyday gobolka Hawd maaha abaaraha jira arrimo kale oo technical ayay awgood bay uga dhici weyday dowladdu waa ogtahay xisbiyada qaranku waa ogyihiin dhulku waa abaar waynu ognahay dad soo daalay oo soo harraaday oo soo gaajooday oo kuleel iyo qiimo dunyadooda ka yimid wuxuu harsanaa oo inta meel soo tubay la leeyahay meel ay iska diiwaangelisaan meesha ma jirto dadkii soo taagan anagu waxa loo dadku qarsoomi maayaan si daqiiqa intay hawada kala raacaan baabi'i maayaan xaqooda u taagan yihiin annagu xaqoodaanu u hadlaynaa arrintani kuma taagna oo keliya qolada commissionka commissionkaanu u sheegaynaa oo dowladda Soomaaliland baanu u sheegaynaa oo dadkii dhaqaalaha geliyey ee donorska ahaa ee arrintan ka shaqeeyay ee gaaladaan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa communityga international communityga wixii qadariyay ee danaya danta Soomaaliland ninka ku talinaya ee institution guddoomaha ka soo jeeda ku talinaya in laga raro dadka ka yimi boqolaal mayl oo maanta yimi oo abaar ku jira oo u dhega nuglaaday qarankoodu wuxuu ugu baaqay maanta serf waxaan ka soo qaadayaa muxuu ahaa sanduuqi baan ka soo qaadayaa ninka ku talinaya qarankana u talin maayo ummadana u talin maayo doorashooyinkana u talin maayo diiwaangelintana u talin maayo suurtagalna maaha baan u leenahay waayo ummadda waa in loo naxariistaa waayo waqti adag bay ku jirtaa dadkoodii bay maqashay xukuumaddoodii bay maqashay qarankoodii bay maqashay 1000 mayl bay uga soo lugayeen guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa tahli kari waayay inay wax ka qabtaan cabashooyinkaysa soo taraya ee ka imanaya goobihii ay geeyeen sanaadiiqda codbixiyayaasha Baatiri Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.